وشي يوم هاي هاي امامتي او استان وي معناه كرسي استان وي الى هنا ان كبر ان الى نو نو غول يهدي الى ان شاء الله انتنا ولا لا وخي قلبي فيو يا فاتحه اي كمرته ها رجينا ان ما ارتي وخير او كدمان اي سو واكون اورياشي إلى خترجي يداوى قلبي قوت وقوب يداوى دنتو ذو غشي يداوى أتكين ويسرى يداوى قلبي قوت وقوب يداوى إلى خترجي يداوى دنتو ذو غشي يداوى شي كويس وتمغذي بالدواء maanta maxaan meeshan isugu imaanay gurigeyga aan ku marti qaaday dadka kooban ilaa 300 iyo ka badan oo rag iyo dumarba isugu dhex jiraan odayaashi akhyaarti kulli dadkaas eega oo ka kooban labada cid ee maartay reeb buul abdii ibraahim iyo reeb sagaar abdii ibraahim labadaas cid maxaa u dhaxeysay ballan iyo iskaashi oo xagga siyaasadda ah ballantaas iyo siyaasigaas iskaashiga u dhaxeeyay la agligeeda yaa maanta maxaan maartay kursiga aniga aan hayay aan ku ballanay inaan aniga u loolamin oo aniga dana kale oo meelo kale oo waddanka dhexdiisa iyo accountiga dhexdeeda waxay ahaataba aan u gudbo oo nin walaalkaanaga cid ree oo buulaayla soo baxeen oo ibraahim cumar xasan la dhaho aan ku wareejino maxaa jirtaa labadan cid waa labada cid ee ugu saameyn weyn ee muxuu ahay wardkan 15 ama Garissa Township markii la dhahbo marka sidaas iyada ah iskaashiga annagan maxaan aad iyo aad u rajaynaynaa oo ilaahay u garab noogu noqono in aan ma artay kursiga ninkan walaalkaanaga aan ku wareejinay iyo reerkan aan ku wareejinay aan ku guuleysano maxay yeel mar horebo markaas saas ku kaashayna guul baan ahaan jirnay haddana guush inaan ahaanaynaan filaynaa insha Allah kuurahaanagi tayadaanagi tiradaanagi kullina aad bay ma artay ay weyn tahay oo wax lagu faani karo marka sidaas la agligeeyay maxaan rabnaa dadka walaalaha ah macnaha iskaashigaas aan sameynayna ma aha dad kale inaan ka maarano garab baan u baahanahay countigan way iska weyn tahay ama wardkan waa ward aad u weyn dadka kale walaalka ee mar walbaba garab noo ahaanayn sida iyo dadban garab uga baahanahay maxaana ayagana farxad u ah iskaashiga annagan siyaasad maxaa fiican dad marka aad garab u noqonay dad ma artay tayale oo meel ka soo bixi karaan inay ahaan dadkaas eega dadka eega ahay waanahay garabka annaga ayna siyaan kuma khasaarayn mid lagu guuleysto oo kursi lagu helo ahaan insha Allah inay xisaabtankaas isaga ay dejistaan oo garab ay noo noqtaan oo ma aragtay aan kursiga ku wala guuleysano maxaan iyadana isku soo qaaday oo taladii odayaashii iyo inta meesha ku imaatay aan isku soo qaadnay kursiga loo aqaano gabana in kursi saameyn weyn kule uu yahay bulshada maxaan ku ballanay in maxay ahay tala aniga aan hoggaaminay oo ah gabana yaan codsiinay in iyadana aan iskugu imaano bil kadib insha Allah meesha aan raacayna iyo aan gabana u raacay in aan meeshan gurigayga iskugu imaano oo aniga aan hoggaamiyo oo meeshaas ida go'aan aan ka qaadano hadda iyada ah dowlad baa dhisan maxaan is weydin doonaa insha Allah maxaan ka helnay maxaa nooga maqan maxaa naga dhumay arrimahaas kulli baan is weydin doon saad u garanaysiin kalandhaga wadda kalandhaga siyaasadda sanadkan hadda asaga aan bilaan waa sanadka xisaabtanka accountability walaa ninka lala xisaabtamayna oo maanta hanti iyo wax walba hay ee shaqana gabana u badnaaday marka ina arintaas iyada aan la fududeysan karin oo xisaabtan weyn aan ka sameyno oo go'aan kama dambeyn oo adagna aan ka qaadan anoo san iskugu duuban yaa lagu ballamay ninkan Ibraahim ah waxa maanta ka bilaawdo asa madax noo ah anna waan ku kabnaani odayaashaanagi iyo dadkaanagi wax garadkaanagi way nuu kaban yihiin kursigina waan wala doonay insha Allah guulna waan rajaynay waan mahadsantihiin horta dadka meesha iskugu imaaday waad mahadsantihiin ninkana si qaas ahaan baan ugu mahadcelinaya maxaa yeelay nin horaan meeha soo noqday haddana majority leader buu ahaa wixiisa haddana wuxuu jeclaystay
talaan naga dhaxaysa daraadeed inuu xilka ugu soo wareejiyo uu ku mahadsan yahay waxa kale oo hadana halkan ka sheegay wixii tala iyo ama arin governor ha ahaato maxay leey dhaqaalaha weyn maanta meeshii yaala county waa governor taladiis iyo waxyaalaha inuu asaga uu madax ka yahay aan la tashan doono saa ogeed asagana uu khibrad u leeyahay macnaha in xil fara badan soo qabtay uu yahay intaas aan ku soo gaabin waa xilli dambe waa ka maasantiin waa maasantiin boqolka boqol xalfadan siyaasadde oo ka dhaxayso laba qus oo ilmaadeere shan sano horan soo dhaafne ku ballameen in ay garab isku ahaadaan sida keetiga lagu reeb karina sidaasoo keliya tii ilaahay waa meel ay ahaanayso shantii sano hore waxaa la saaray cid ree sagaar la dhaho ree aw buulana garbay u ahayn alxamdulillah waa lagu guulaystay si fiican ani ahaan sidaa xusuusto wax laga sii laqbaynaya oo hebel intaasuu qabtay hebel intaasuu qabtay lahay igulama jiro laba qoyso isku darante saqiir iyo kabiir nisa iyo rijaal garab isku noqdeenaan ahayn maantana sidii oo kale waay waan isku darmanne shan sanaan soo qaadanne shantanna ingirbeedkii ree sagaara soo dhamaaday kii ree uu bulaa la gaaray daqiiqadan laga bilaabo warka dhinkiin u soo wareeye waana ballanti aan lahayn farxad iyo sidaasaan la istaagay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waad mahadsan tihiin abaalkii aad godateen soo gasheen baad leedihiin annagana waan idinku yeynaa annagana inta aad gasheen in la-eg baan gelaynaa weliba waxaan rabnaa tolka kale nasoo raaco ee walaalahaannage annagoo isku xiran oo saldhigi ah annagoo isku xiran oo saldhigi ah walaalahaannage kale nasoo raacaan eeganaan u turno inaan soo dhoweyno kurisigan hoose iyo kan baarlamaanka inaan haddaa ila wayna xataa nin beer guleeda gabana u taagan baa jiraa sheegte waxaan rabnaa inaan dadka la xisaabtanno walaalnimo kule isdaraaba wax la yidhahdaa inagayaana dhumi waa nala daraabaa jegelkaa nagula hayaa gabana iyo baarlamaan isku nin ma siinayn waxaan rabnaa xibinka aan qaadan xibinteeda kale in la qaato kanna haddaa ila wayna sidii loo soo fiiriye ilaa foundationki baan nahee intii mahadcelin ee duqayd ay celiyeen ama maxamed u celiyey waan isla qabnaa haddaan mudnaan aragno wax weyn baan raadinaa ku kale aan fiirino waa ka tashanay waxa ku tashanay ahaanay laakiin xibintii meesha u horreysay laga bilaabay waxay noqotay inay reew buule inay noqoto maxaa yeel waad mudateen idinkaa mudateen moogiye iskamiyana meesha dad badan baa ku degannahay jibriil baa degan aadam cali baa degan cawdaq baa degan saldhigii baad aheedeen abaalkii aad gasheen baan idinku yeynaa waan isgarabsanaynaa waan iskaashanaynaa wax alla wixii aan mudanaan doonanayna anagoo isla jirno farax aan maxamed jaabow ku qaadnay iyo faraxa uu nagu soo celiyey yaa qayna weyn ala leh yaa ila leh faraxaasaan la hadli lahay hadal ma badinaya aniga waad mahadsan tihiin wiilka annaga aan wadno oon usha maxamed uu u dhiibay waa yarkan ibraahim cumar sheekh digaale markaa nin walba hataa arko ha ogaado intaan ku dhihi lahaa walaalow sidaan kugu lisa maad igu hambaynin sida aan kugu lisa waad igu hambaysa waxaan umaleya waqtiga halkaa aan joogna berigi waxaan untireen kursigii wakaas shan kadib duqana dhaarre markaan u tagne wuxuu dhahay wax baa lasha sheegayaa haddii aan nool yihiin nin muslim baan yahay diinta kama baxay oo ballanta kama baxay marka midda inigaa codsateen ciddaad siinaysin inagay nii tallaa shantan ninkan hadduu helo hadduu waayo ani ninka reewo sagaar ay dhisaan haddaa nool yihiin maan dhisi doonaa marka ballanta anagana waan ka soo baxaynaa marka waxaana filaynaa intii beri hore aadnoo marteen anagana cidda maalimo waxaa jirta maxamed halkan aan ogu imaanne oo aan ku canaananayna meel heblaay shalay tag markaan ku dhahnay maxaa u tegwaas marka haddana waxaan filaynaa inaan inigii hadda sidii oo kale inay maaragtay dadaal sidii oo kale inigana iyo tilmaam sidii oo kale oo fara badan aad la imaani doontiin oo wixii aan marka helitaanka iyo wayitaankan waxay u tallaa alla annaga gacan kuma hayno laakiin waxaan u niyeesanaynaa anagoo isku kooban inay maaragtay ay suurtageli doonto intaad ku gale inaad ii gashay shaahid anaa kuu ah maxay sharaftan baad igu yeertay oo leedahay ushi waatani qabo ninkaad u dhiibina adiga un wadbuule ninkaad u dhiibaasa haddaa arrinta anigu soo celi anaad ii dhiibtay waxaan u dhiibay ama wiil akhris qabo
أرج دولة قبو أصل دولة قبو إلبل إلا آمن ترك إلا دلو أن عاب الهن وضع لينا أما أغب قبو أما أغون قبو أغب وعي حق أغال سياسة كساين دبو لمان سيلوا كساين وعي ربو لنك سعودي أي كوجو جيان أما ولوك سنتاي أعلك المعلن كان تلمامي ويك وحبكم سي تلمامي ما هتبان إني علينينا أوبيك يا إله دلوين عدة أوين أو إله دلعورت كينا إيه سوزي أشي ما أنت كوديني فاحيدا أنت لهالينا قيادو خربط وهذا ما سنتي مولا لي رو وهذا ما سنتي هين بقول كيما بقول وهذا داشين حشمتنا سبسين وقوشنا الله دكتين قولنا الله دستوى نويرتين هوشا نقصوا ورجسين taas iyo waxa weynaga boo laga ma helo anaga naga la hele laakiin wana dheereysa walow marka taas waa ku mahsantayn aad iyo aad hadda waalidiin haya ayaan jiray ma marro bilaawne hadana labadan qoys subhaan rabna insha Allah intii aan adduunka u dugdugleyna inay socdaan isla socdaan san ay ahaadaan muwafaq ay ahaadaan waxa muwafaqada waa shay wanaagsan waa shay aan heli karin وعشانك إلهي وفجئ أمهلا ونكلا عن هلين وما سنتين بقوله بقول صغير كبير رؤوس أرياته وما سنتين ومن قد حيس ساني ونس نوهم بيسان وشالي يا حالي إيمانتا ويكالتا هاي لو واغ النوكل برين شالي إيمانتا ولو واغ النوكل ننسو منا أول دا أفر بيا مخبر لقا لا دامي وصعطاها دي بيليسيو وأفر لسيو هاد وفرحة أملين marka xawa soon baan ku jeedinay bariyane afur qana si saana si sama maasantin ya pili mca aanu cilmihay wa maasantay to ko nyumaako marka xaramna duqowdii dhalinta gaar in loo noqto bulshada weyntahay bulshada wax yar moob bilcan ilmaas ka jiraan nimba ees ka sheegane waxa la baas ka jiraan saawgu xarba gaal ba bilcan ilmi loo noqto si aan ku soo cunne garabka inaan la qabto ee f z mesh odan baa sanad tagna insha Allah dulaa ma dhin saasan rabna hadalka waa sidii odayaashay u dhameeyeen ee muxshuma maxamed gaabow iyo odayaashii yare oo sagaar oo dhan iyo tolka meesh jooga mahadsantiin boqolkiiba boqol sidii ay ahaani jirtay dad ma aratay wax u dhaxeeyo yaa ma aratay noogu soo hambayseen aadan ugu mahadsantii waana idinka filayne ani dadka waswaaska iyo raqaba kista oo reeb buule amay arintan dhici karin lama ahayn laakiin waxay jiro waan qarinay ma sheegaynin mar horaan uga arintan inay sidan u dhacayso marka alxamdulillah aan waswaas ma qabin ee xalay aniga dhahay arintii meesh imaada biriyada meel kale aanu ku soo shirin macna toos aanu imaano marka arintii idinna waa noo cadeysan waana ku maasantii waana idinka filayne